saaxiibayaal mar kale waxaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan qadadka telefoonadu waa inoo furan yihiin waanse idinka raaligelinaynaa ciladani maanta oo dhan waynagu jirtay saaxiibayaal meel kastood caalamka ka joogtaan barnaamijka bartamaha aynu kaga jirnaa hase yeeshee qadadka telefoonada markaasi aynu sugayno waxaa iminkaba si toosa ugu jira qadarkaan oo isagu markaasi markii aanu hawada kasii baxaynay soo galay qadar kusoo dhawo barnaamijka waan kuna wanaagsantan adigii madaxtarmooga iyo hegaajiyaasha barnaamijka ku xiran aad baan idin salaamayaa waa tahay walaal annaguna waanu ku salaamaynaa salaan qiimo badan ayaa kuusoo gudbinaynaa balnambar qabso wallahi maadaama aan lambarada la soconay ko ilaa labaatanay saan filaya dabcan haa nasiibkayga waxaan kusii shaadinaya maadaama garaan kasoo gaaray number labo number labo aad baan uga xumahay weliba dhegeysta ayaa qabsaday loomana ciyaarin heestii uu qabsaday hase yeeshee isagun baad la dhegeysan doontaaye codka macaan ee barwaaqa qalanjo iyo furaha qalbigaaga keen ayay ahayd waan ku salaamaynaa maalintaaduna ha ku qurux badnaata ayaanu ku leenaa walaal mahadsaned waa hagaag dhegeystayaal saaxiibayaal intii aanu hawada ku kala maqnayn ciladii markaa nagu dhacday ayaanu idinka raali gelinaynaa maxaa yeelay waxyaabaha maanta usoo daahnay ayaba ka mid ahaydba cilada nagu jirta hase yeeshee waxaanu idin leenahay barnaamijku diyaar ayuu idin yahay qofka telefoonka ku jira ayaan doonayaa markana bal inaan salaamo asalaamu calaykum walaal barnaamijku waa barnaamijkaagii bal yaad salaami lahayd waa tahay annana waanu ku salaamaynaa bal number qabso number ko aad baan ugu xumahay iyo laba iyo shan iyo lix intaba waa ay baxeen waxaan ku leeyahay maalin qurux badan maalintaaduna ha ku wanaagsanaato waa hagaag dhegeystaheennii qabsaday numbarka hee numbarka labaad iyo barwaaqo qalanjo furaha qalbigaaga keen kaygana hooyo sidoo nala dhegeysta codkii macaanaa ee barwaaq qalanjo nasiibkii qof ka mida dadka iyaguna soo wacay iyo numberkii labaad oo filayaa dhiigga inay sii dhaqaajisiyaasayeeshee qadadka telefoonka ayaan siinayaa barwaaq qalanjo waxaan leeyahay salaama walaal adigoo ku bilaabay magacaaga iyo meeshaa joogto kusoo dhawo barnaamijka waa dhowa walaal calaykum salaam waa nin la yidhaahdo cabdifataax cabdifataax waa tahay cabdifataax marka hore bal number qabso
aad baan ugu xumahay dhegeystahaasi, waanu ismaqli weynay, hase yeeshee bari waxaad bartamaha kaga jirtaa barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaga. Qadadka telefoonada oo aad u dhacay daraadeeda ayaynu sii wadanaynaa heestaasi si markaasi iyaga oo markay kasoo dabagalaan qadadku way isjarayaan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa bar horta qofkan inaan siiyo. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka. Waan dhawaa walaal quruxay, maxay dhahay, waan idin salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay, annana waan ku salaamaynaa. Bal nambar qabsa marka hore. Walaal imisa lambar baa hadhay? Nambaradu aan ku xasuusiyo qaar baa baxay, waxay se ka bilaabanayeen 1 ilaa nambarka 20aad. Maanta nambar cajiib ayaa ku jira, waa sir lama sheegayo, hase yeeshee qofkii qabsadaa aad buu u nasiib badan yahay. Bal farsameeqaaga maanta qosol baan xajin kari lahay. Nambar qabsa bal. Walaal waxaa qabsanayaa lambar 10. waa isku naxsana kiin qaalid codka macaan maaragtay kiin qaalid ayaad nala dhegaysan doontaa. heestaasi waa hees caan baxday, waa heesihii soo baxay 2015. waxaa ku leeyahay maalintaada ku qurux badnaato. waa hagaag saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, halka aad nagala socotaani waa Halgan TV. weliba waxaad naga soo wici kartaan feberka, skype-ka, iyo weliba hee facebook-ka oo aad markaasi nagala hadli kartaan. walaal kusoo dhawow, adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto. maxaa lagu yidhaahdaa? cumar baan dhahaa, cumar gudle. waa tahay cumar, kusoo dhawow barnaamijkan, bal marka hore nambar qabso. waxaad nala dhegaysan doontaa Fartuun Cumar iyo weliba Xilo Gobeed. see isku tihiin daadiska? daadiska aniga aad baan nibcaa. waa tahay aad baan ugu xumahay, heestii Xilo Gobeed ayaa kugu soo maqan, hase yeeshee waan ku salaamaynaa. dhegeystayaal daawadayaal meel walba caalamka ka joogtaan, halka aad nagala socotaani waa Halgan TV Oslo, Norway. aniga Simsim Sheekh Axmed ayaa barnaamijka mar kale aan idiin sheegay idiin soo jeedinay. dhanka farsamada hagarlaanidna waxaa noo hagayay Maxamed Cabdi. balse hee, halo, asalaamu calaykum. calaykum salaam. walaal kusoo dhawo barnaamijka. waan ku dhawaysan saxaabka calaa. sidoo kale annana waan ku salaamaynaa. yaad jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto? inta hadda ima qalaysa Samsamay, adigaa ku jooga maya moga ku xigo iyo inta jaafinka ku jirta waan salaamayaa. waa filayaa inay kuwada dhegeysanayaan. okay, aniga iyo saaxiibadayduba aad baan maaragtay kusoo dhaweynaynaa. nambarkaagu waa kuwiin. codka macaan xamdi kuwiin waa xus jacayl. waxaa filayaa inaad jacaylka isku fiican tihiin. waa wanu baanaaba in badan oo jacaylka xarashu hayse fiicnaan lahayd ee heesta macaan ee kugu soo aaday. qof jecelna ku soo aado bartamaha ayaad kaga jirtaan barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaga, hase yeeshee Tijaabi Nasiibkaga oo keliya barnaamijku maahe, asxaabtiina, qaraabadiina, eheladiina, iyo intaad jeceshihiin iyo saaxiibada aad kala baadeen ayaad markaasi ku salaantaan. waa aynu markaasi wada dhegaysanaa, isla markaana heeso iyo weliba sheekooyin iyo xigmado iyo su'aalo ayaad markaasi barnaamijka kala kulantaan. fadlan waxaa iga xusuusina in markaasi aad naga soo raadin kartid ama aad markaasi majaladayda aad akhrisan kartid. waxaa idinku soo maqan codkii Kiin Qaalid, jacayl hadimadiisii, iyo weliba hee nambarkii 10aad dhegeystii qabsaday.